waalidiinta oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxa maanta ay banaanbax ka dhigeen isgoyska kilometer 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagoona dawladda Soomaaliya ka dalbaday in carruurtooda dib loogu soo celiyo banaanbaxyaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in carruurtooda dawladda Soomaaliya dib ay ugu soo celiso kuwaasi oo sheegay inay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ku keenaan carruurtoodii oo muddo sanad ka badan aanay arkin dhanka kale wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Abubakar Cusmaan Dubbe oo maanta shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isna jawaab ka bixiyey cabashada waalidiinta isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada qaar ee laysla dhexmaraya taa oo ku aadan in caruur fara badan lagu leeyay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee TPLF waxaana hadalladiisi ka mid ahaa ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gabagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadow si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo dhibaatada shisheeyuhu samaynayo xasuuqa ku socda xadgudubka ku socda dhibaatada ku socota si indhaa looga jeediyo sacabka habeenkii waxaa loo tumaa maxaa loo tumaa haddaan xeerada ku jirin maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka arraa shacabka Soomaaliyeedina halkan uga bayaamiyo ciidanku wax la siyaasadeeyo uga ka weyn waa naftii dalka waa dhiiggii waa wadnihii ribootka UN-ka lagu soo celcelinayo waxaan aaminsanahay ribootka UN-ka inay Facebook-yada siyaasiyiinteena ka qaateen sababta waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksum qabsaday afti cashaarkii STN TV magaalada Muqdisho.